Ururka madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in la furi doono xarumo dheeraad ah oo la dejin doono dadka muhaajiriinta ah, kadib markii ay soo baxeen sawirro xero lagu hayo dad soo galeyti ah oo ku taala gobolka Texas. Sawiradan ayaa muujinaya carruur ku sugan qolal cooshado ka samaysan, isla markaana aad cidhiidhi u ah xarunta ku taala gobolka Texas oo ku taala xuduudda Mareykanka iyo waddanka Mexico, ayaa laga sheegayaa inay ku jiraan 1,000 qof. Sawirada laga helayo ayaa ah kuwa ugu horreeya oo muujinaya xaalad ay ku sugan yihiin dadka xaruntaasi ku jira. Aniga intuu xilka la wareegay madaxweyne Joe Biden, Wahibe Ibrahim Ismaaciil, Star TV.